bay ahaayeen hore waxay ahayd ruuxa dumarihi ninkeeda miyay weyse jabinaysaa masaladu waa mas'ala khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan oo saynu ogsoonahay madhabta shaafiiciyadu waxay qabaan inay ruuxa dumari ninka weyse jabiso culimadu say waxay u badan yihiin inaanay weyse jabinaynin axaadiis badan bay haystaan oo soo daliishanayaan waana qowlkaynu odhan karno uu daliil badan yahay oo amaanadu waxa weeyaan amaanatul adaa waa in aqwaasha la sheegaa laakiin haddana la kala tarjiixiyaa qowlka daliilka badani waa inaanay weyse jabinayn waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay caaisha ka warinaysaa ama ay caddaysay isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay taabatay cagihiisa isagoo sujuudsan oo markaa waxay inoo soo warinaysaa ducadii uu ku akhriyay sujuudda cagihiisaan ayaan taabtay bay leedahay waa goor habeennimo ah oo aqalku madow ahaa mar kale iyadoo salaada usii baxayaabuu dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad xadiid saddexaadna wuxuu sheegaya intuba waa axaadiid wada saxiixa iyada oo uu tukanayo ayaa cagaha ku hor fidisay iyadu markaa kolkuu sujuudayaabuu saa ii xafuujinaya cagaha si aan uga laabto oo halkaa ugu sujuudo maadaama dhulkuba aanu waasic ahayn marka nusuustaas sariixa ah ee saxiixa ah ee ku cad waxay muujinayaan in aanay gabadhu ninkeeda weyse jabinayn ama ruuxa dumariba ninka aanay weyse jabinaynin